والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله البشير النذير صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. يقول الله سبحانه وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. ويقول الله سبحانه: كل نفس ذائقة الموت ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. ويقول الله سبحانه: كل من عليها فان ويبقى وجه ربك ذو الجلال والإكرام. إلهي سبحانه وتعالى وحنا غور رميا نفكسته إن إلي دمين يسو لمشو يعدم وشيء شيء لسكوة وقصن يهوي مؤمن يقفان مؤمن أهين بوالسكوة فقصي يارنتاس ينقف والبتقى يمالي والبال عركة مالي والبان قبر قدتك أسي ودنا وصوحب علينا كي مؤمن كهانا ولا صاحب على كي قال كان وادبانا مالون. لكن محمد وحي الله وحي سبحانه وتعالى محمد وحوي: فمن زحزح عن النار وادخل الجنة فقد فاز. قفكي نار لغا فوغيو ونار لغا درشيو شنانا لقليو قفكاس ايا الايماني أدويدان أكون نولنا ما أهان إلا متاع الغرور كذا الراحة دي ما وشيء القفل وكذنا هيو أو حبا أهين لكن ضدك وحمودة هيا ولو مشغولة هيا أرنتي وينيد ولا ضدك وأبوري أي يقو مشغولة هيا أرنت أسمرك الله سبحانه وتعالى وأنه قدقة الله سبحانه وتعالى وحليه يقف كستامود وادندمين markii la dhintana aakhira ka sii dambaysa dhimashadan haddii markii la dhintay qabri la tagaya qabrigan aakhira ka sii dambaysa halkaas ba marka qof walba wuxuu la yimid loogu miisahaya qofka marka liibaanay waa qofka ilaahay subxaanahu wa tacaala naar ka badbaasay jannana uu geliyey marka ilaahay subxaanahu wa tacaala sidu noo sheegayba dadku maraaxil bay soo maraan insaankaani hadda ka hor ma jiri jirin cadan buu ahaa ma jiri jirin oo annakan mar dhow ayaa adduunka kusoo biirin aabbayaasheen ilaa nabiyullaahi aadamna mar dhexay kusoo biireen adduunka lama wada joogu jirin sidii ilaahay baa u yiri hal ataa cala alinsaani xiinu min addahri lam yakun shay-an madkuura waqti waxaa jira oo insaanka soo maray insaanku uusan ahayn wax jiraba uusan ahayn oo koonka is joogi jiray marka marxaladaasaa jiri jirtay oo aan koonkaba aanaba jooginba marxaladaas waa laga soo gudbay ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray nabiyullaahi aadam buu abuuray kadibna xaawuu nabiyullaahi aadam ka sii abuuray waa marxala ahay iyaduna waa marxalo labaad wey marxalada saddexaad allah subxaanahu wa tacaala waa marxaladan oo anaku aan joogna anakaan la abuuray nabiyullaahi aadam iyo xawa ayaan laka abuuray mujtamici waa kaas waa bato adduunka dhan baa lakala ordahaya marxaladan laftigeedu waxay u laaban doontaa tii asalka ahayd dib bay u laaban doontaa oo cadamkii ayaa dib loogu laaban doonaa سيد الله هيبة الشيخ سبحانه وتعالى كل من عليها فان
مرحلتان مركان هجود بنانا وحان وجود بينا مرحلة هي مرحلة برزخية مرحلة دحاء وقبر اللي وجود به ولي آخر إلا مجاري مدة برزخها اللي وجود بها يا وميال لحكوتها الله كدوان مدة هذا النول نهي كان دوان مدة آخرة وبعثي نشورك حالتك كسي حكتا وشناد ومرحلة البعث والنشور وليس الصوب بحنا يا وليس حسابنا يا ومدة نلاش الضنباء وأنمانين هدي وناقل هاي كده سبحانه وتعالى يهدي حماته إلى كما قلنا ومرحلة البعث والنشور كوي سيدي الهي بنوشة كل نفس دائقة الموت لكن موت كاس الهي نوشة وانا لك قريي ما قررنا انه وقتي قفكو حلقية باسوي وقتي وحبو وحرمة انو سور كهين ونعمة الهي سبحانه وتعالى ونوقع لوي هدي نوشة لوران لها صد سنة كود من افرتن باكود ما كنتن باكود ما دين لدينا هذا من لفلفا نقول لهم بلفلفا ما نقول لهم سوما أول قلال لها لكن قف كده وسكف رحسين هاي أدونك كلا ولا أدونك ما وصل عليهم بعد ديل ورن لها قفل وانت سكوارت قفل مش وصل كل علاها قلال لها من تكت لها فكر إيو أدوية هروس على إدمله لكن السوى هذا لسه هيو ودنك كلا هر كلا ولا أي بحر سوق ما جابوا يساوي مر هديت ما دنا واحد دبل ورد هاي ما واحد اللي كرا دون كرا دوس كوي ما واحد خاطير هدي لكانه واحد دب أولي كراد دقيقة قدر كلام ملهو واسكو أنته فإذا جاء أجلهم لا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون مركب أرنوباهن ما دام القريي نن الكربو إن عن مر الباب تنقلنا الربو الله أن الذدار موحلي فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون ورها منينا إلا أذكم مسلمين ماها islaamnimada ku dhaganaada way anagu dhimashada ma hayno waxaan ku heli karnaa inaan ku dadaalno islaamnimada oo waqti walba qofku diyaar ahaado qof waqti walba qofku diyaar ahaado saacad walba diyaar ahaado mar walba muslim ahaado haduu qani yahay haduu faqir yahay haduu weyn yahay haduu yar yahay haduu jiray yahay haduu mataqaana caafimaad qaba haduu faqir iyo nooc doonaha ahaado mar walba diyaar u yahay saacad walba haduu musaafir yahay هدو شقي سنهايو هدو قرية تشوغو وقت والبقى قفكو إنو دياري هاي فلا تموتن إلا وأنتم مسلمون سوف تساعدوا إيمان دونو قف أقمجرو أرين تاس مركو أرين أباهن إن آدي آد ومسلمين تو أرين تاس أوفو جيقنانو وأرين تاس آدي آد قفك مؤمن كاي وقلبي وقهيو سي مالين تو نفتو كبحضو وقف برواقو يخير يبشارو سنو إيمان دونتا أوو قدبه قف كان ما أنت فكرني أن فكرني بريوش اللعية لكن قف كي ما أنت فكرة وما أنت علي كشقيسية وما أنت واحد سوية هي حصوصتان بريبو فرحية إن شاء الله تعالى نبي نحن وشي عليه الصلاة والسلام سيد حديث كي عبادة بن صامت نبي نحن صلى الله عليه وسلم من أحب لقاء الله أحب الله لقاءه قفكي جعلاده إلهي إنو لكلمه إلهي نوحو جعلانه يا إنو لكلمه كلن كيسا أيو الله نكفر حيا وجعلانه يا ومن كره لقاء الله قفكي كهذا إلهي لكلن كيسنا كره الله لقاءه إلهي نوحو نعه يا لكلن كيسو إلهي نعه قفكي إلهي إنو لكلمه نعه إلهي سبحانه وتعالى لكلن كيسو نعه يا لو قف عن مائه فقالت عائشة رضي الله عنها أمنا عائشة يا أختر يا رسول الله إنا نكره الموتى لما أنت الموت هو نعمنا هي به إنا عندما نمر من ودي مش هذا وابن نعمنا قف وكان حسين قف أنت هذا عرق نوي هذا المغواب نحنا دي مش هذا وكان نحنا نبي حين صلى الله عليه وسلم ليس ذاك كاسمه ساسمه قف كل دي مش هذا كان نحو وكعب صدارته اللي ما تشيله ولكن المؤمن قفك مؤمنك إذا حضره الموت هدي موتك كسو حاضره بشر برضوان الله وكرامته وحال لوغو بشاريا مركي موتك كسو حاضر نفس إذا كبه حنبه أيا وحال لوغو بشارينا يا إله إله راضي أهنشيه سه
iyo karaamada alle u diyaariyey oo qofkan muminka u diyaarsan baa loogu bishaaraynayaa, waaba la tusinahayaaba jannadii iyo khayrka ka horreeyuuba arkayaaba wey. falaysa shay-un axabba ilayhi mimaa amaamahu, markaasuu wax walba wuxuu ugu jeclaanhayaa waxa ka horreeya. ilaahaynu la kulmuu rabaa oo jannadan galo iyo barwaaqada la tusiye meeshuu degi lahaababa la tusinaya, isagoo weli nafti ku jirto, isagoo weli nafti ku jirto, dadkii kor taagan yihiin oo weli sakaraati dusha la taagan yahay ayaaba la tusinaya gurigiisii iyo meeshii uu u socdo ma'aalkiisii ahayd ayuu u socdaa la tusinaya. markaasuu shay wax walba wuxuu ku jeclaanhayaa inuu hore u socdo, nafti ka baxdo oo khayrkan uu gaaro. faaxaba allahu liqaa, markaasaa ilaahayna jeclaanhayaa. faaxaba liqaa allah, ilaahaynu la kulmuu jeclaanhayaa. faaxaba allahu liqaa, ilaahay markaas wuxuu jeclaa kulankiisa, waa soo dhowey adoonkiisa, adoonkiisa waa caabudi jiray uu jeclaa weeye, ilaahayna subxaanahu watacaala inuu la kulmuu jeclaanhayaa waa soo dhoweynhayaa wey. marka qofka muminka markii naftiga anagu ma dareemi karno madan, laakiin waa dhici kartaa calaamaad in lagu arko oo qofkii farxad wejigiisa ka muuqato, mararka qaarkood qur-aan akhrinahayo. marka qofkii mar hadduu muumin ba yahay oo qof hore usoo dadaalan yahay, waxaa bishaarada uga bilaabanaysaa markaasba sakaraadku qabtaba ilaahay baa u bishaaraynaya, malaa'ig baa u imaanaysa wey. taasi waa kii muuminka ahaa. ama qofkii ama gaalka ahaa ama faajirka ahaa ama munaafiqa ahaa caasiga ahaa oo aan hore u fakerin oo caqli badan aan lahayn, adduunyada u maleeyey intaan kaliya inay iska tahayo iska dhalanteed u haystay, xaqiiqadii baa qabanaysa. kaasna idaa xadarahu lmowtu, markii mowtku kusoo xaadiro oo dhimashadii ku timaado, bushira bicadaabi illaahi wa cuquubatihi, waxaa loogu bishaaraynayaa cadaabkii alle iyo cuquubada qofkaas uu leeyahay, naartii iyo malaa'ig oo si kale u haba si kale u ah oo adag oo mataqaanaa oo madmadow oo qur-oof oo lasoo foolxumeeyey si asaga loogu xumeeyo, iyo qabrigii iyo waxa naartii iscunaysa iyo waxa meesha khatarta ka socota la tusinayaa. meeshaas waxaa lagu bishaaraynaya cadaabka alle iyo cuquubadiisa. markaasuu falaysa shay-un akraha ilayhi mima amaamahu, wax kasta wuxuu ugu necbaanahayaa waxa uu arkay. markaasuu dib isku celinaa, ilaahow inta hay dhaafsin, ilaahow hay wadin buu leeyahy. wuxuu arkahayaa naartii oo iscunaysa, qabrigii oo holcahaya, meeshii oo mataqaana malaa'ig oo ka naxaysa naxdin leh oo la fiiri karin buu arkayaa wey. fakariha liqaa allahi, markaasuu wuxuu nacayaa ilaahay inuu la kulmo, sababto ma soo diyaarsan, meesha wax u diyaarsan buu ujeedaa. fakariha allahu liqaah, markaasaa ilaahayna subxaanahu watacaala nacaya la kulankiisa. ila qof mucawb sharaf lama ahayne, waa qof wuxuu ku sharafoobi lahaa soo diiday. marka arrintaasi waa arrin u baahan hadda in laga sii fakaro, waana qof walbana way ku imaanaysaa. malaha cumri, malaha qof yar iyo qof weyn, qof qani iyo qof faqiira, mid mu'mine mid gaala midna malaha wey, qof kastaba ku socota way soo socotaa, waana arrin qarsoon. laakiin qofka caaqilka ahi waa qofka kasii fakara moodkaas u marwalba ku taagan yahay, mar walba inuu ku taagan yahay, ma maanta u dhici doonaa, ma berri dhici doonaa, maxaa kaa horreeya, maxaa diyaarsatay, diinta ilaahay see ku tahay, islaamka maxaad u qabatay, maxaa berri maxaa ku tashanaysaa, qofka inay ku taagan tahay ayaa la rabaa. nebiga calayhi salaatu wasalaam aada buu uga sheekay arrimahaas si noogu naseexeeyo oo arrintaas aan uga diyaar garowno. waad garanaysaan xadiidkii dheeraa oo baraa ibnu caazib oo saxiix ahay abu daa-uud iyo ku yaalay, waad garanaysaa. nebigu wuxuu sal allahu calayhi wasalam, ina alcabda almu'min, addoonka mu'minka idaa kaana fi inqitaaci min addunya, markuu adduunyada ka baxayo, adduunyada ugu dambayso, adduunyada uu ka irtixaalahay oo uu ka soconahayo, uu aakhira u dhaqaajinahayo, wa iqbaalin min alaakhira, aakhirana uu ujeedo, nazala ilayhi nazala malaa'ikatun ilayhi min assamaa, malaa'ig baa soo degaysa, kor ka soo degaysa, laba malaa'ig baa soo degaysa. nazala ilayhi min assamaa'i malaa'ika, malaa'igtaas say u ogyihin waa mu'minkii, malaa'ig qurqurxoon baa u imaanaysa. biidul wujuuh, wajiyaashoodu waa nuurahaya, malaa'ig wejigu nuurahayo ayaa soo degaysa. ka'anna wujuuhahum shamsu, wujuuhdooda waxaa moodaa sida qoraxdoo kale, sida qoraxdiiyo wejigooda u nuurahaya, waa qorax, waa la soo dhoweynayaa. farxad malaa'ig quruxdii ka badato sida qoraxdii u nuureysa ayaa soo dhoweynaysa. macahum kafan, waxay wataan kafan,
kafanta qofka lagu duuduubo lagu sameeyo ayay wataan, laakiin midda hadda anagu aan ku xirnay waa ka duwan taho, mid janoo laga keenay wey, kafan bay wataan oo min akfaali janna, jannada kafanta kafan laga keenay ayay malaa'igtaas wataan. Wa xunuudun min xunuudi aljanna, iyo baalka catarka ah oo la mariyo meydka la mariyo oo barafuunka ah lagu carfiyo oo asaga jannada laga keenay. Kafantani jannada laga keenay, cidriga iyo barafuunka la marinahayaana jannada laga keenay. Fayajlisuuna minhu mada albasar, waxay fariisanahayaan meel ishiisu qabato, meel uu u jeedo oo cambaar u jirta ayay malaa'igta fariisanahayaan, halkaasay malaa'igtu degahayaan. Hadhow fayajiu malakul mowt, malakul mowt baa imaanaya, malakul mowt baa qofku imala, asaga qaabilsan shaqadan, asaga qaabilsane, asaga laftiisa kuwa la shaqeeyo leeyahoo gudaha galahayo, qofka gudaha galahayo, laakiin asagu waa asaga qabdoonahaya, malakul mowt baa imaanaya. Fayajlisu cinda ra'sihi, madaxiisu soo fariisanaya, waa muminkii, madaxu ka soo fariisanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay, ayatuha nafsu tayiba, naftan wanaagsanay oo wanaagga badanay, ukhrujii, soo bax, ilaa maqfiratin min allahi wa ridwaan, dhaafitaan alla wixii khalada kaa dhacay uu kuu dhaafay iyo raalli aansho uu kaa raalli noqdaa kuu diyaarsane, usoo bax, taas usoo bax, maqfira iyo ridwaan xaggeed usoo bax buu leeyahay. riwaayo kale waxay leedahay, kaanat fi ljasadi tayib, naftan oo jirka tayibka ku dhex jirtayey, ukhrujii xamiida, adoo mid mahadsan oo wanaagsan oo lagu mahadcelinayo wanaaggaa soo samaysay, soo bax. Wa abshirii birawxin wa rayxaan, ku bishaarayso raaxo iyo mataqaana raxmad iyo risq wanaagsan ku raaxayso, ku bishaarayso. Wa abshirii birawxin wa rayxaan, yacni naxariis iyo risqi wanaagsan ku raaxayso, ku bishaarayso, iyo wa rabbin gayri qadbaan, iyo ilaahay aan ku caraysnayn ku faraxsan ku raaxay, mataqaana ku bishaaraysa ilaah. Fatakhruju, markaasay soo baxaysa, markay aragto nicmada loo diyaariyey iyo meesha qabrigeeda soo og yahay iyo nicmada taalla iyo malaa'igta sugaysa iyo wehesha u taalla iyo meesha iyo cagaarka meeshaas yaalla oo dhulka soo cagaaran u wanaagsan yahay, markay aragto ayay soo ordaysaa, waa soo baxaysa. Fatakhruju, way soo baxaysaa. Fatasiilu, way soo shumaysaa, tartiib bay lagu soo leeda, way soo shumaysaa. Kamaa tasiilu qadaratu min fami siqaa, sida biyuhu ay uga soo daataan weelka markii laga shubahayo, weel weel hadaa fowrayd si biyuhu uga soo daadanhayaan uga soo baxayaan, ayaa iyadina hal mar dharar dhag soo le dhag soo leedahay wey, ilaa meel wanaagsan bay u socotaay, way soo dusiysaa wey. Markay soo dusto oo soo baxo, waa sida ilaahay u sheegay, fayaakhuduha, malakul mowt gacanta ku qabanaya, ilaa isaga arrinta qaabilsane, isaga kala wareejinaya, isagii baa gacanta ku qabanaya malakul mowt. Waa sida ilaahay u yidhi, wannaashitaati nashta, ilaahay suuratu wannaaziaat, wannaaziaati garqa wannaashitaati nashta, si sahlan ayuu ilaahay subxaanahu watacala nafta usoo saarayaa, ayuu usoo boodaysaa wey. Faidaa akhadahaa, markuu malakul mowt qabto oo naftii qabto, lam yadacuuha fi yadihi tarfata cayn, udaymaha daqiiqa udaymahaya gacantiisa, isla markiiba malaa'igtaa la wareegaysa, malaa'igtiiaa lagu wareejinayaa oo la wareegaysa nafsadii wanaagga badnayd. Fayajcaluuha fi dalika alkafan, kafantii ay ka keeneen jannada ayay dhex gelinahayaan naftii wanaagsanayd. Wa fii dalika alxanuud, iyo barafuunkii ay jannada ka keeneen ayay marinahayaan wixii jannada arrin jannadu marar hore ka galayba wey. Fayakhruju minhaa, markaasaa waxaa ka soo carfahaya oo meeshii meydkii oo dharkii mataqaana jannada la hubiyey oo cidrigii jannada la mariyey ayaa waxaa ka soo carfahaya oo meeshaas ka soo baxaya miskiga mid adduunka wixii lagu arkay midka ugu wanaagsan oo usoo carfahayaba caraf asaga dhamaa, meeshii dhan waxay noqonaysaa shay loo begay oo qurxoon ayaa ka soo baxaya. Kadibna waxay la aadi doonaan samaday la aadi doonaan, markaas kor baa loo dhigayaa oo la soo sajilayaa, waa nin wanaagsan, kor baa la geynayaa, meeshaa la soo qorayaa wey. Kaasi marka waa mu'minkii dadka u yimid, waa malaa'ig qurquruxdii ka badatay, dharka loo kafanay waa dhar jannada laga keenay, cudriga la mariyey waa cudri jannada laga keenay, malaa'igtii usoo dhoweynay halkaasi fadhiyaan qurquruxdii ka bateen. Malakul mowt suu ula hadlaya, fiiri suu ula hadlaya malakul mowt, ayuha
نفسدنا وناقة بضاني أصبح إلى مغفرة من الله ورضوان أصبح جسكا وناكسنو راحو يرزق وناكسن أصبح يا رب أنكو عريسنين وناقة كل الله نفسد أسك صبح يساوي أما كي خلدنا أما كافر كاها أما فاجر كاها أما منافق كاها كي أدون كان بربر كيسو وطقانا كو مشغولي آخران كفكرين أغلق بضان اللهين مركو أحادا سونا في انقطاع من الدنيا دوية مركو كسي بحي ونفط كسي بحيس وآخران أجيستو وحا سودقيس ملائك من السماء سودقيس ملائك با سودقيس ملائك تسويهين سود الوجوه ووجي المدوهي ووجي يشو المدوه وحمدوه قانت وعلاقنا حا ووجي يشو المدوهيهين معهم مصوح وحي وطان لر قرفة وشركة عناية لر كالقلين دوناها لر عذاب عبا لر وحي كيري دونان مصوح ليرادو شركة عناية سيقا شركة سيئة عناية من تنبيل قارم فيدلسون منه مدى البصر يقولون وحي افتقه يا ميل إش وقبته ميل إش انت قبته يقولون فريسنا مرأيك تاسنا مرأي أسنوا وطان مرأي نارت لغا كينيوي ثم يجي ملك الموت بأي معنى يسورة ملك الموت بأي معنى هيا فيجلس عند رأسه مدح سأكسو فريسان هيا فيقول وحلي أي أيتها النفس الخبيثة تيهر طيبة أهد خبيثة نفطا حري أخرجي إلى سخط من الله وغضب أصبح متقانا عراء اللي أصبح عراء اللي حقيت أصبح إيه متقانا إيه عذاب اللي حقيت هلك أصبح ميل عن لقاش علينا على كل عريسي هاي حق ذو صباح رواية كلام حلا هذا حلا أخرجي دميمة أذو مثل النعبي هاي أو العبي عين أو حن صباح وأبشري بحميم وغساق كون بشارة يصب يأكل الكودو حد كي دافي يعرمك عرمك متر على النار عرم على النار كون بشارة يصب وصق يمال يديك كويلك كبطي كواس نكون بشاري سالي إيه وآخر من شكله أزواج إيه متكرو أستقل نوعيه كالدوانا وآخر من شكله ومتكرو كل نوعه لكن أستلفتك نوعيه كالسياء عذابه كون بشاري سالي مركي مركي عرين تاس عرقته فتتفرق في الجسد كيرك يكون عرسة إلا ماشي عقاب بل ماشي كو عرق صومة مركي هذي كيرك ديبوك عرسة شركة دبو مدل ميل بيقف سنة سنة بصدي هل كان سيكوا كل عرر يساوي مركا الله رحي ملايقا الله درها يا مركا ملايق باكا شقين يساوال قدها لقالها هي فينتزع كما ينتزع السفود مركا سالة سوچية هي وعلى سوچية هي سيد الصوف كا وبراق القلو عن كل احتراه دي صوف براق القلو عن سالة لحق لي اما قيت كعادات كل يرادات دي لحق لي ولي الصوف هل قد نحسي ما لقى سيبكر إلا حوق إلا قلت جيدو صوف كله فرطلا كله كله رفع ما هي سيس هلا ويسي هاسك كتير كوده جيس كتير كمان سكوده جيس ملاك بقى لقى هذه شنا هي مركز وحلو بالله هي جراء يدب سير هاي بالنشاء سبحانه وتعالى ولو ترى إذ الظالمون في غمرات الموت والملائكة باسطوا أيديهم أخرجوا أنفسكم اليوم تجزون عذاب الهون بما كنتم تقولون على الله غير الحق وكنتم عن آياته تستكبرون ها الله يقول لي هذا أكل هذه الظالمون في غمرات الموت مركي كجران غمرات سكرات الموت مركي كجران ملائكتنا أي قراعس ولا قراعة الدبي يلوح له قراعة هي هل كالدبي والورفة دي بور كل فنها وبورت عيد نغمه شاكال أسوي رواية وسيل شاكال أسوي رواية فنها شاكال أسوي رواية فنها aya la wada difanaaya markaas uu ciid noqona wax buur dubo buurta lagu dhifto ay buurta ciid noqon lahayd maxaa maleysa qof biraada lagu dhifto way hasa loo garaacay markaas ay soo saaram nafta soo saar nafta waxa la arreysa waxa ka dambeeyo meeshii ay u jeeda markaas jirki qabsanaysa ku dhageysa malaa'ik baa tumaysa waxa la garaacay malaa'ik hada aan nixin way man naxa xoogna looga fika maayo naxariis qofkan u naxariisana ma yaqaanin وغلاظ وقلب أدقي هو شداد حقنا ولي شقيرنا كم يرميرين ما يعني لا يعصون الله ما أمره ويفعلون ما يمر هل شقير حرير وصدر دهني قف كان هلونا حريستي حرير هيك لكم مشغول سنة من دمجرت ملايك تسال موسي دينا يا مركز سيد سيد وطمع يعني
نفسدي waxaa looga saarayaa xoog xoog baa looga soo saarayaa way way alla u sheega weeye wan naaziati garqa kuwa mutaqan nafsu looga siibaa si xoogga awood iyo xoog baa looga siibayaa way markii saas looga soo saaro fayaakhuduhaa malakul mowt baa gacanta ku qabanahaya nafsadii faidaa akhadahaa markuu qabtana lam yadacuuha fii yadihi darfata cayn gacantiisa u daymahayaan isla markiiba way kala wareegayaan malaa'igtii baa la wareegaysa samada soo degtay fayadkhuluunahaa fi lbusuux baalkii musuuxa ay kafati qallanlayd oo dadka cunaysay ayay dhex gelinahayaan wey markaasaa waxaa ka soo urahaya ur midka ugu ur badan urka meeshaa ka soo urahaya urka ur inta jirta midka ugu ur badana kasoo urahaya wey kadibna waxay la aadi doonaan samadaa loo qaadi doona waxaasoo dhan markay dhacayaan waa inta la kortaagan yahay wey qofkii meydka la kortaagan yahay ayaa arrintaas hadduu qof wanaagsan yahayna wanaaggaasoo dhan wuxuu dhacayaa asagoo la kortaagan yahay oo qofki saa loo naftii bilo ku jirtaa wey naftii baa ku jirta intaas waxa dhacaya o dhan inta indhaha loo lalaabayo lugaha la isku duwayo marada la huwinahayo ayuu hadduu wanaagsanna khayrkaani wanaaggaani hadalkaani waxaa dhan intaasa dhacaya hadduu mid xun yahana intaas la isku duwaya arrintu dhacaysaa wey annagu waa iska kortaagana war kama hayno war lagama hayo alla waa ki yidhi falowlaa idaa balagat alxulquub markuu guriga soo gaarto falowlaa idaa balagat alxulquub wa antum xiinaidin tanduruun waa fiirinaysaan wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun innakan ka dhow laa lakin lama jeedaan malaa'igta meesha ka shaqeynaysa waa laga shaqeynaya midka laga dhex shaqeynaya ya wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun ma arkaysaan adig nooma jeedaan laakiin meeshan shaqa ka socota intaasoo dhan waa inta nafti ku jirta wey nafti inta ku jirta wey kadib qofkii muuminka ahaa waa soo maray si looga qaadahay oo naftii waa laga soo qaaday malaa'igtii baa loo dhiibay malaa'igtii waxay dhex gelaysay mataqaanaa maryihii jannada laga keenay barafuunkii bay marisay kadib malaa'igtu waa qaadaysaa ninkii wanaagsanaa bay qaadaysaa marka samaday u qaadaysaa fayascaduuna biha waxay la korhayaan samada samaday la korhayaan falaa yamuruuna biha calaa mala'i min almalaa'ika ma soo maraan malaa'ig malaa'igta ka mida malaa'igtu de hawadaa dhan bay iska joogaan malaa'ig kastoo ay soo maraan ilaa qaaluu waxay leeyihiin maa haada ariixu ayib waxay tahay caraftaa na soo gashay caraftaas na soo gasho na soo marta maxay ahayd ya maxay tahay ruuxdan ruuxdan ayibka wanaagga badan oo na soo marto awadaan maxay ahayd malaa'igta la weydiinaya fayaquuluuna waxay leeyihiin waa fulaan ibnu fulaan waa ina fulaan oo ina fulaana waa u abtirinahaya biaxsani asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunahu biha fi dunya waxay ugu yeerayaan magacyadiisa magaci ugu fiicnaa oo dunida lagu yeeri jiray hadduu magacyo badan kale duwan lahaa magaca ugu fiican ayay ugu yeerahayaan wey xataa yantahuu biha ila samaa'i dunya ilaa ay kasoo gaarsiiyaan samaa'i dunya malaa'igta dhexdan jooga samada ka sokaysay way waxaa halkaa dhahaya ilaa ay kala kasoo gaarsiiyaan oo ay kasoo gaaraan samadii adduunyada fayastaftixuuna markaasay furitaan dalbahaya waxay leeyihiin hanoo ka furo samada adduunya ilaa samadu iskama geli karo waa meel xiran oo xifdisan oo ilaashan wey hanoo ka furay leeyihin fayuftaxu lahum markaasaa laga furahayaa fayushayicuhum waxaa marka siisa watan waa lasii gudbinahaya intay salaamaan bay sii gudbinahayaa marka waxaa sii gelbinahaya oo isagii samada kale usii gudbinaya malaa'id kale usii dhiibahaya min kulli samaa'i saman kasta sama kasta waxaa sii gudbina sii dhaweynahaya sii galbinahaya muqaribuuha malaa'igtu kuwooda muqarabiinta aho sii kala sarreeya kuwa alla usii dhow ayaa sii gudbinahayo sii dhaweynahaya wey oo sii wada ila samaa'i allatii taliiha samadaa adduunyada midda kusii xigta midda kusii xigtaas usii wadayaan wey xataa yantahi ila samaa'i saabica ilaa ay gaarsiiyaan samada toddobaad la gaarsiiyo ilaa samada toddobaad uu ka gaaro qaala allahu tacaala markaasaa ilaahay hadlaya wuxuu leeyahay uktubuu kitaaba cabdii ku qora kitaabka iyo diiwaanka addoonkayga fi lciliyiina ciliyiinta ku qora halkaas kore magaca meesha dadka wanaagsan ugu qoro halkaas abraarta iyo dadkaas wanaagsan magaciisa ku dara halkaas kusajilaley magaciisa halkaas ku qora waaciiduu cabdii ila ardi dhulkana u celiyo dhulkana u celiyo waa meesha beri laga soo saari lahaa wey laga soo saari lahaa marka dibna u celiya halkaan magaciisa ku qora kadibna sidiisi intaa u gelbisaan meeshiisi dhulka ahayd oo qabriga ahayd halkii ku celiya wey
intaasoo dhan annaga waxa weeye waa noo meyd banaanku iska yaalla waa meyd buu u aragnaa kaliya iska kor joogna wax meesha ka socda ee shaqada socota lama socona wey ilaahi subxaanahu watacaala hana ilaalsho hana la xifdiyo arrintaas waa arrin loo baahan yahay aad iyo aad in looga fakaro shaqada socota shaqo yar maaha amaa qofkii mataqaanaa aan mu'minka ahayn ama kaafirka ahaa ama munaafiqa ahaa ama caasiga ahaa asagana malaa'igtii waa kuwii hayay oo malakamadii u dhiibay bahal musuux la yidhaahdo qolofahoo kulul oo jidhka cunaysu ayaa la dhexgeliyey kadib malaa'igta waa qaadaysaa marka malaa'igtii way qaadaysaa kor bay la aadayaan falaa yamuruuna biha lama soo maraan iyaguna calaa mala'in min almalaa'ika qayb oo malaa'igta ka mid a ma lama soo maraan ilaa qaaluu waxay leeyihiin maa haada ruuxu alkhabiid maxay tahay ruuxdan ruuxdan oo xun maxay tahay ruuxdan uraysa urka lasoo galo hawadiiyo hawadiiba haleeyey oo aan dareenna muxuu ahaa fayaquuluuna waxay leeyihiin waa fulaan ibnu fulaan wey biaqbaxi asmaa'ihi alatii kaanuu yusamuunaha fi dunya magacyadiisa midkii ugu xumaa oo adduunyada dhihi jiray kule usheegayaan waa dabaalkii waa midkii waa gaalkii waa kaafirkii dabaalkii wey kii oo adduunyada duufsatay wey kii caqliga lahayn fakarin weyalle magacyadiisa midkii ugu xumaa ayaa loogu yeerahayaa wey ilaa ay kasoo gaaraan samaau dunya samaau dunya ilaa ay kasoo gaaraan fayastaftixuuna markaas waxay dalbahayaan in laga furo wixii naga fura waa xaggaas qof baan wadnaaye falaa yuftaxu lahum laga furi maayo kan samaadka iyo meelaha wanaagsan loo gudmayale kan ilaahay subxaanahu watacaala hore u kaahday inuu la kulmo marka kan mataqaanaa ilaahay inuu la kulmo munaasib umaa kan laga furi maayo waa meesha alla yihi subxaanahu watacaala laa tufataxu lahum abwaabu samaa walaa yadkhuluuna aljannata xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad alla yihi wey jannada laa tufataxu lahum abwaabu samaa samada irdaheeda loo furi mahayo walaa yadkhuluuna aljanna jannana geli mahayaan xataa yalija aljamalu fii sami alkhiyaad ilaa ratiga awrkaahoo geelahay uu ka dhex galo ka dhex duso cirbada daloolkeeda cirbada daloolkeeda rati ilaa ratiga ka dhex baxo wala jannana geli samadaa loo furi macnaha arrintaas macquul maaha rati inuu ka dhex baxo halkaas macquul maaha iyagana waxaan macquul ahay inay janno galaan macquul maaha macnaha si ayay janno u kala fog yihiin ayaana loo sheegahayaa wey markaasaa alla hadlaya subxaanahu watacaala maadaama samadii loo diiday hagee la geynaya alla wuxuu leeyahy uktubuu kitaabahu fi sijiin sijiinka kusoo qora waa dhulka todoba dhul hoostooda halka lagu qoro mataqaanaa ibliis iyo shayaadiinta waaweyn dajaal iyo magacyay ku qoran yihiin halkaa lagu soo qoro fi lardi suflaa dhulka ugu hooseeya halkaas kusoo qoro magaciisa halkaa lagu soo qoro haye see loo soo celinahay marka samadii koree joogtaa qofka muminka waa lasoo gelbinahay malaa'ig baa gelbinaysa marka sii socdana waa lasoo dhaweynahay oo malaa'igtii dhexdeeda soo dhaweynaysa markii sii socdana waa lasoo dhaweynahay asaga waa lasoo tuuraa nafsadda halkaasa laga soo tuuraa meydkii adduunku yaalla dadka waa kor taagay ma oga waxaas dadka lama socdaan wax lagala soo arrin qeyba wey halkaasaa laga soo tuuraa fatudraxu nafsuhu tarxaa waa lasoo gamaya samadaasa laga soo gamaya waa meesha alla yihi subxaanahu watacaala waman yushrik billaahi fakaanamaa khara min assamaa waa isagoo ka soo dhacay samada fatakhdafuhu tayru markaasaa shimbirihii korkaas ku kala feenteen shimbiraha intay korka uga tageen tukihii iyo galeyrkii intay kor ugu tageen bay halkaa ku kala feenteen aw tahwii bihi riixu fii makaanin saxiiq ama dabaysha intay tuurtay waxay ka tuurtay haadaan intay tuurtay waxay ka tuureysaa qaarado ee laga tuurahay qof halkaa laga soo tuuro maxaa ka haraay wax ka haraayaaba iska yarwe marka halkaasoo kale qofkaas marka shirkigii laga reebi waayey iyo macaasidii iyo kabaa'irtii iyo dembiyadii laga reebi waayey taasaa u dambaysay waman yushrik billaahi fakaanamaa khara min assamaa waa isagoo samada waa ka soo dhacay wey fatakhtafuhu tayru markaa shimbirihii baa kala dafay aw tahwii bihi riixu ama waxaa la kaxaysato hawada waxaa qaatay dabayshi fii makaanin saxiiq makaan fog bay ka tuurtay wey waxaasoo dhan waxay dhacahayaan waa muddo kooban waa muddadaas meydka la meermeyrahay la rogrogahayo oo meesha yaallo ayaa muddadaas dhacaya dadkii waxba lama ogaa meydkii naftaa ka baxdaa lee bas naftana xiriir nafta ma tegin meelaha joogtaa ma xiriir bay leedahay xiriir bay la leedahay intaasoo dhan waa ku awareegeysaa kama fogo wey halkaas markay marayso
halkaa lagu soo kala aruuro nafti waa laga qaaday, sabadii waa la geeyey, waa la soo celiyey, hadduu wanaagsanaana si degana loogu soo celshay, qabrigiisa la soo dhigay, qabrigaa la soo gaaray. Marka waa barza xayaatul barzakiya halkaa ka bilaabanaysa, marka xayaatidii barzakiyaha baa halkaa ka bilaabanaysa. Qabriguna hadda waad ogtihiinoo waa arrin khatar a wey. Qabriga suu ogya waa aragteen, suu u madow yahay, meeshuu yaallo, cidlada uu yahay, intuu godku qodan yahay, meesha loo sii leexinahayo, sida ciidda loogu roonaanahayo, dadkii dadka kugu jeclaa ayaa ciidda kugu roonaanahaya wey. Yaa meeshaasa laiskaga dhaqaajina, waa meel aada keligaa marteen, haddaad nooshahay keligaa ma marteen wey. Yaa marka arrintaas arrin sahlan maaha, waa arrin u baahan aada lagu sii fikaro. Haa waa aakhirada meesha koowaad oo qofku ka bilaabahayo. Meeshaas hadday wanaagsanaato waxa kasii dambeeya waa sii wanaagsanaanaya. Hadday meeshaas hallowda ilaahan ka magan galnay, wixii ka dambeeya kasii darar. Cuhmaan ibn Cafaan wuxuu leeyahy radia allahu canhu, wuxuu ahaa Cuhmaan ibn Cafaan, idaa waqafa calaa qabrin, hadduu qabri dul istaago, bakaa wuu ooyi jiray, xataa balla dumuucuhu lixyata, ilaa ilintiisu ay buuxiso, ay qoyso garkiisa. Markaasaa waxaa lagu yidhi tadkuru ljannata waannaar, mar walbaba waxaa ka sheekaysaa jannada iyo naarta. Falaa tabki, mana oysid, watabki min haada, kana waa ka oysa, qabri haddaa timaadidna oohinta ma kala joojinaysid, ilaa garkaagu qoya ooyeysaaye yaa daran, kuwaa marsa ka sheekaysidiyo qabriga yaa daran. Faqaala, wuxuu yidhi innii samictu rasuula allahi sal allahu calayhi wasalam, rasuulkaa maqlay yaquulu odhahaya, alqabru awalu manaazili alaakhira, qabrigu manaasisha aakhiro midka ugu horeeya wey. Fa in najaa minhu, qofka hadduu ka badbaado qabrigaas, hadduu ka badbaado oo qof wanaagsan uu noqdo, famaa bacdahu aysar, waxa ka dambeeya kasii wanaagsan oo qofkaasi waa gudbay, waxa ka dambeeyana wax kasii fiican bay noqonaya, shayba shay kasii dambeeyu kasii fiicnaanaya wey. Wa in lam yanju min, hadduuse ka badbaadin laakiin, famaa bacdahu ashad, waxa ka dambeeya ka daran, arrinta ka dambeysa ka daran oo arrin khatara wey. Faqaala, wuxuu yihi samictu rasuula allahi, rasuulkaa maqlay, buu yidhi rasuulku oleama maqlay, maa ra'aytu mandaran, weligay wax maana arag oo shay ma fiirin qabdun weligay, ilaa walqabru afdacu minhu, qabrigaa kasii foolxun wey, shayba shay waxaa shay kastoo la arko shayga ugu fooshxun ugu naxdinta badani waa qabrigu wey. Marka qabrigu waa arrin khatara wey, qabrigu waa arrin khatar ah oo u baahan aad iyo aad in looga sii fakaro. Waana qofkaasi hadduu ilaahay khayr ugu bilaabana qofkaasi waa guulaystay, hadduu qofku ku xumaadaana waa khatar wey. Marka qofka muuminka ahi markii qabriga la dhigo, marka qabriga markii la dhigo oo luxta la geeyo, xagga loo sii jeedsho oo ciiddii lagu shubo, ciiddii intuu dadka la joogaanba nafsadii waab joogtaa, waa diyaarba. Nebigu wuxuu sal allahu calayhi wasalam, wainahu la yasmacu qarca nicaalihim, wuxuu maqlahaya kabahooda soo maqlahaya, iyagoo weli joogaayey naftii la socotaa way maqlahaya, si nolol kaamil usoo noolaana. Markii meesha la dhigaba, fayatiihi lmalakaani, laba malag baa u imaanaysa, way soo fariisinayaan, wayna weydiinayaan, waxay weydiinayaan mar rabbuka, rabbigaa waa kee, yaad caabudi jirta horta, allah xaqa miyaad caabudi jirtay, mise waxyaalo kalaa ku dhex dari jirtay, shaydaan baad caabudi jirtay, sana baad caabudi jirtay, jinni baad caabudi jirtay, maxaad caabudi jirtay, rabbigaad ma garanaysaa. Waxaa kaloo la weydiinayaa wamaa nabiyuka, nebigaaga isna muxuu ahaa magaciis, muxuuse la yimid, ma garanaysaa. Waxaa la weydiinayaa wamaa rabbuka, rabbigaana waa kee. Waxaa kaloo la weydiinayaa wamaa camaluka, diinta maxaa ka soo baratay, ma ka taqaan. Su-aalo waaweyn wey, su-aalo khatara wey. Maalintaas qofka muuminka ilaahay baa waafajinaya. Allah wuxuu leeyahy yuthabbitu allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati اdunya wa fi lakhira. Ilaahay baa adduunkana ku sugay oo muumin ka dhigay, aakhirana ilaahay baa waafajinaya subxaanahu watacaala. Wuxuu leeyahy rabbii allah, rabbii allah, rabbii waa allah.
dee waa qofkii xaqiiqo oo muuqin ahaaye hore u yaqiinsanaa wey oo arrintaasi ay dhiiggiisa iyo jirkiisa iyo kulligiisa ay lafaha ka gasho wey arrintaas run ay ka ahayd wey maalintaas ma socon karto arrin iska awalba beenbeen iska ahayd hadda waa iska saanay carabka la iska yidhaahdo qofkan arrintaas rabbinimadood dhab u rumaysnayn maalintaa meeshu waa meel naxdin wey qofku stress haba galahayo soo stress waxa hadda adduunka aragtay haddii arrin yar xoogaa laba qof kusoo hafariisataa isleeda adiga inuu gariiraysaaba aad macluumaadkaaga kaka lumahayaanba maxaad u malaynaysaa meel cidlaah oo god ah oo godkii xagga la sii qofkii xaggaa la geliyay oo cidlaah waxa imtixaan ka qaadahayaana waa malaa'ig maaha binu aadan maa waa malaa'ig aan isku jinsiba ahayn yaa markaasaa leeyahay rabbigaa sheeg maalintaas xaqiiqadaa hadlaysa maalintaas waxaa hadlaysa wixii qofka lafaha uga jiray oo dhiigga uga jiray oo marka jirkiisa dhan ku habaysnaa oo daacadda ahbaa maantaas soo baxaysa qof maalintaas qofku qadarkiisa waa yaqaanaa maalintaas beenbeen iyo waa dhammaatay maalintaas wuxuu leeyahay qofku muuminka ilaaha waafajinahaya rabbi allah rabbi rabbigay waa allah waa midka allah la yidhaahdo oo koonkaan abuuray oo aniga abuuray oo haddana idil halkaani keenay wey haye nebigaaguna waa muxamedun sala allahu calayhi wasalam waa nebi muxamed jaa'anaa bilbayinaat wuxuu noola yimid aayada cadcad fa ajabnaahu watabacnaah waan ka ajiibnay waana raacnu leh huwa rasuulu llah huwa rasuulullah haye diintaadana diinta alislaam wey diinteedu waa islaam diinta islaamka wey haye maxaa kasoo baratay cilmiga diinta maxaa kasoo baratay camalkaaga ka waran markaasu qara'tu kitaab allaahi kitaabka allahan soo akhriyey fa aamantu bihi waan soo rumeeyey wasadaqtuhu waan soo rumeeyey wey halkaasaan warbixinta ka helay arrinta dhan waayaanu kitaabka la akhriyey buu leey hadda waa qofkii arrintaas kasoo dhameeyeyo inuusa arrintu ahayn keliya maa rabbuka wamaa diinuka wamaa sir carabka la yihahdo insa ahayn aad fahmaysa arrin dhaba wey kitaabkan qur-aankana waa la isweydiinaya qur-aankan waxaa rabaa looma soo dejin keliya in mataqaanaa laiska akhristo keliya oo laiska mubarakaysto meelaha mataqaanaa xafladaha laga shegsheego guriga lagu shasharaxdo maantii qofka xanuunsaday ha laygu tufa yihaahdo maalintaa xaflad leeyahay ha laygu fura la yihahdo looma soo dejine qur-aankan camal baa laska dhaqan baa laiska rabaa sida haddana ko u akhrino loo daldalay looguma talagelin hadafka wey waxa weeye kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatihi wey liyadabbaruu aayaatihi waliyatadakkaru ulul albaab qofkii marka saas ahaan jiray oo qur-aankaas ku taxnaa oo maalin walba akhrin jiray oo maalinba fahmi jiray fahamkaa muhima fahamkaasaa muhima hal aayad oo qofku uu fahmo macnihiisa khayru min addunya wama fiiha adduunyadan wax ku dhex jira halkaas ayaa waa ugu khayr badan wey annakana waqti waa loolaayahay qofka waxaa laga yaabaa waagu yaraana dhalinyaranaba ay dhaafsisuu leeyahay maantu dhexdhex ahaa shaqa ay dhaafsisuu leeyahay maantu yinaadana firaaqooma ayuuba leeyahay ya firaaqooma loo heli doonaa kitaabkan hadda laska harimahayo ima xujatun laka aw calayka wey ma laskaga harayo kitaabkan waa las haystaa marka arrintaas waxay u baahan tahay in aada looga fakaro qofka hadduu firaaqo u leeyahay war waagan 15 jira waan waaye oo 30 markaa soo gaaray waan waaye oo ilaa 40 firaaqo waan waaye oo mataqaanaa ilaa aan 60 sano soo dhaafay waan waaye weligii firaaqo uma hayo firaaqo uma hayo arrintaas sax maaha qur-aankaas marka inaan waqti gelino weeye asagaa nooga khayr badan halkaas ayado qofku akhris uu fahmo khayru min addunya wamaa calayha qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun adduunya oo dhan taasaa nooga fiican wey marka arrintaas in juhd la geliyo oo sidaan u fahnay in badan soomaalidu dood ahlukhayra weye qur-aanka waa ku fiican yahay lakiin qur-aanka waa la daldalaa day ya aayaddii waxa laga yaabaa macalinka qur-aanka dhigahaya wax badan ba inuu ka fahamsanayn ba qur-aanka ardagiina waa kasii daray qur-aanka iyadoo la wada yaqaanaa la qalalay waa la qalalay meeshana nicmada taallaa wax caadiya maa wax caadiya maa odayaashii waa waqti waa u waayeen hoyooyinkiina waqti waa u waayeen maxaan nala ka rabaa marka qur-aankan inaan ku dheganaano aan hadda kadib ku mitidno maalida aysana soo marin ilaa inaan wax ka fahanno ilaa inaan wax ka sababta waa nala weydiinaya hadhow cilmigaaga maxaa kaga soo noqotay maxaad ka fahantay nabigeena calayhi salaatu wasalaam 23 sano hadlahayay
maxaa cilmigiisii iyo qur-aankii loo soo dhiibay maxaad ka faa'iidaysatay? marka muuminka ilaahay waafajinayo qur-aankaasa ka warhelay, qur-aankaas baan fahmay, waana rumeeyey, waana ku cabalfalay buu leeyy. markuu intaas yidhaahdo oo ilaahay waafajiyey kelimaadkii imtixaanka uu ka soo baxay, uu afartii su-aaladu ka jawaabay, fa yunaadi munaadi min asamaa, ilaahay baa subxaana wa tacaala hadlahaya oo la soo hadlaya malaa'igtii, an sadaqa cabdii, addoonkaygu run buu sheegay. addoonkaygu waa runtii, ninkaasi waa nin arrintiisu run tahay wey, siduu idin sheega weeye, ninkaasi waa dadaalaya. faafrishuu lahu min aljanna, gogol u dhiga jannada gogol uga keen horta, jannada gogol qabrigaa loo guulay, ilaa aakhiri lama gaarin. hadda waxaa la joogaa qabrigaa la joogaa, xayaatul barzakhiyaa la joogaa, aakhira weli ma dhowa. marka faafrishuu lahu min aljannada, uga gogol gogol u sameeyaa leey, oo jannada gogol ka timid ha loo dhigo. waalbisuuhu min aljanna, jannadana uga labiso, dharkiisana jannada ha laga keeno, dharkiisana jannada laga keenayaa, qabri dhexiisa loogu labisa. faftaxuu lahu baaban ila aljanna, albaabna uga fura jannada, iyo wanaaggeeda ha arkee. halkan haddaa wadee jannadana u fura, albaab uga fura, markaasa jannada albaab looga furahayaa, halkaasoo nicmada ahlujannihii, nicmadii jannada dhex taallay iyo wanaaggeeda iyo qura ka fiirsanahayaa, meeshiina gogoshii jannadana waa u guglan tahay, dharkii jannadana waa wataa. intaas kaliya ma ahan, fayajidu fi lqabri, qabri dhexiisa wuxuu ka helahayaa, min rawxihaa wa rayxaanihaa wa tiibihaa, halkaas wuxuu ka helahayaa quruxdeeda iyo carafteeda ayuu halkaa uga furan wey. daaqadhan oo albaab dhan baa u furan, oo jannada mataqaanaa uga imaanayso carafteeda wanaaggeeda uga imaanayo ayaa halkaa uga socda wey. kadibna fayuftaxu lahu fii qabrihi, fayufsaxu lahu fii qabri, qabrigaa loo waasicina, qabrigaa la waasicinayaa, madda albasari, ishu intii qabtaa laga dhigay. qabrigii ahaa hal mitir iyo bar iyo laba mitir ahaa, waxaa laga dhigayaa ishiisu intii qabato, ishiisu intii qabtaa la kala ballaarina, halkaas iyo halkaas dhinac walba loo ballaarinaya, guri wuxuu noqonayaa oo sar dhan oo dabaqaho oo ballaaran oo waasaca laga dhigayaa wey. masna waa wax alla wixii cagaar jiray iyo jannada khudradii iyo wanaaggeeda dhanna waa la keenayaa wey. isagoo halkaas marka joogo saa u labisan oo faraxsan oo jannadii halkaa uga furan tahayo meesha loo waasiciyo quruxda meesha taalla ayaa waxa u imaanaya, fayatiihi rajulun, nin baa imaanaya, xasanu lwaji, oo quruxdii ka batay wejigiisu quruxdii si loogu faraxgeliyo, ilaa wixii aragtidiisu ku deeqdo intiisu ku deeqdo soo ma, waxaa ku imaanaya, waxaa imaanaya nin oo weji qurxoon, dharkiisuna quruxdii ka bateen, dayibu raaxiha, aadna usoo carfahayo, waxa barfu ninkaa ka soo baxaya iyo mataqanaa udugga wanaagsan ayaa u imaanaya. fayaquulu, wuxuu leeyahay, abshir biladii yasuruka, ku bishaarayso wax ku kaa faraxgeliya, wax kaa farxiya ku bishaarayso, mar walbaba wanaaggaaga iyo farxadda waa sii kordhaysa, adiga waa horumar, horumar wanaag baa kugu socda, wax kaa farxgeliya ma waa kale warta meesha ka saar wey, mar kastaba farxad, farxad ku joog wey. haadaa yowmuka aladii kunta tuucad, waa maalintii ilaahay kuu yaboohi jiray, maalintii lagu sheegi jiray oo nebigu kaaga sheekeeyey oo qur-aanku ka sheekeeyey, maalintii waa tan, maalintii baad joogtaa maanta, waxa weeye wax alla wixii dhibaha soo martay halkaasay ka dhammaatay, farxad iyo horumar wanaag oo jannaa maanta kuu sugnaaday wey. markaasuu yaabahayaa, waa la hadlaya, war ninkan quruxda badan muxuu ahaa? fayaquulu, man anta, aduu kuma adahay, war aduu kuma ata, fawajhuka wajhun yajiu bilkhayr, wejigaagu waa weji, weji khayr weeye, hadalkaaga iyo aragtidaada waa farxad eh, wejigaagu weji khayr soo wada weeye, maxaad ahay adig? fayaquulu, ana camaluka asaalix, anigu waxaan ahay camalkaagii wanaagsanaa, camaluka asaalix baan ahay. waa salaadii, waa qur-aankii, waa soomkii, waa dacwadii, waa khayrka shaqayntii, waa sadaqadii, qaraabo xiriirintii, waa xumaanta ka fogaanshihii, dhammaan ana camaluka asaalix baan ahay buuli. fayaquulu, markaas wuxuu leeyahay, rabbi aqim asaaca, ilaahow saacadda rid, ilaahow saacaddii soo deji, sababtoo ah wuxuu arkahayaa middaan hadduu ku jiro toogsi wanaagsan buu ujeedaa, jannadii buu sii muuqata, wuxuu ogyahay wax waan hadda meeshaan khayrku ku sahaysa, khayr kasii wanaagsan oo horumar iyo wanaag inuu ka dambeeyo, markaasu ilaah waa qeemada rid aan horumarkaas gale oo jannadaas halkaas ka albaabka iga furantaha aan dhex istaage khayr oo dhan buu midaan ugu horreeyay, ilaah qiyaamada rid buu leeyahy, maba sugi karo intaa barsa intaan ku jiro, macquul mee, xagga isii wado.
ربي أقم الساعة حتى أرجع إلى أهلي ومالي إلى أن أرطى أترى أهل كي يمال كي أهل كي يمال كم كولا وكو جنر أهل كي مال نعمدي له ودي شيء وتنا ودي شيء يا أهل كي لتنا ودي شيء كو أسوي كو أدوية ما كو أسوي وكرست لب كودة يو قحر كودة يفكر هو كرست هو مركز هل كاسبوني أو كهيا إلا ما دام إلهي سبحانه وتعالى سؤالي كبوري قبري هنا ونقض قبري مال وين أستوى ونقضي واحد كذا ما كسي في عيني كاس مركوا ومؤمن كي سودد علي ووقت كي سكفى إذا يستي وعقل كي سأذ شقي شقي الله أبو ري قرتي إلى هنا هو وافتي سبحانه وتعالى وكذا نكس وقوليست أما كي صور كها أما قال كها أما منافقها لو ما لقوا أبو إيمان سسجنا ويسوي فريسين هيان تذكي هو أكشوا تذكي هو أنكار قابنه وولي قبل كل كيسة روان وسرقته المغلى يسوف ريسنا يا سؤالي بودينا يا فيقولان وحي الله من ربك جواب ما هي جواب ما هي لو تهرب صوص شقين مركز سؤال قبل الله لا أدري ما قرنا يلي مركز تحلي هي سمعت الناس يقولون شيئا فقلته ذاتك مغل جري ربي وإرادة وأرك جري نبي أيها الشيء وأرك جري دين أيها كشف أرك لكن أنا وحاسي بس كان إني جري لكن حقيقة ما أهنانيك حقيقة ما أردتها سينا يارين جرتوب ما كبرا روكسانين با غفلة كجري أما قال بوباها أما مرافق بوها أما كعاسي وهاوي وما دينك وما نبيك أحبط معي لا أدري أي ليه فينادي منادي من السماء هل كهذا سؤال لا يصل واقع يا مر هل روح لي أن كذب عبدي أظن كي جوا وبين شيء بين بون الشيء مرهم إثنين وحي له صدر وخير حق الله نبيش له صدرنا وبيني فافرشوا له من النار قولها الله كان نار تقول له كينا مركم قولش هذا وبحر عنا يصير نار أهو هل عيسى له أيقول أوي لهم من جهنم مهاد ومن فوقهم غواش جهنم كر يهوس بكده بقول يسوي جهنم الله قلنا هيا أوي نار تقول كينا قول والبسوه من النار نار تنا ولبسه الكاسة وحال الله قال لبسه هيا در أو متقعنا لامي كله يشدو بمريسي أيا دخل لقلنا هيا مركز ودم هيا وحول نقرا هيا سيسا لقصو إلنا مروا بمركي حب لقليو نارتس لقليو بركا لقليو ودحول نقرا سيسا لقصو إلنا كلما ناضجت جلودهم بدلناهم جلودا غير هاوي مركز لقلنا هيا هاوي وافتحوا له بابا إلى النار نارتنا الباب غفر لي إلها كما قال سبحانه وتعالى وارين خطر أول نارتنا الباب غفر فيأتيه مركز صباحا ومعنى مركز النار والله غفر من حرها وصمومها كليل كذا يهنفق إذا أيا من شكو سوغلاه قد كده وقل نقنا يا حفرة من حفر النيرة قد وقلت كالنارها كم إذا أيو نقنا يا وي فيضيق عليه قبره مركز صباحا وقلنا قبره على صورحه قبره أول بي رأيه أستقر ما لقيا وقلنا عانو سمتر بدمين أما هل متر بيه حق أنا هل متر يبرويه قال سكينا يا مرك قال سكينا حق وكسر رقاقة هيا حق أنا وكسر رقاقة هيا وسقوه معنا هيا وي فيضيق عليه قبره حتى تختلف أضلاعه سمك لسكسر ريحسي إلى أمرك دم الفريس وسنعفان فريب حمد بحق وقبيته من حق يتقيسا من حق يتقيسا فريس وسنعفاي ساس قبرك ساس عيلي وكتر ساس قبرك ساس كل عفاي فيأتيه رجل نبا ويبان هيا قبيح الوجه وجه يوسف فالحمدي كبت فالحم دركيسا فالحمدي كبت دركو وطانا فالحمدي كبت أركا كصا أرحي أنا أن الأجمر كان أركا متك أوليتا وكصا أرحي فيقول وحلي ننكي أبشر بالذي يسوءك وح الله وحي متقعنا كحميو دن حمانو دن يا عذاب دن كبشار يسولي عذاب ودن يا حمان ودن كبشاريس
هذا يومك الذي كنت توعد ومالنتي لغو قدين شو لغو شيء كتير وين مالنتي لغو يو قبلا دوانا وموت كوا قبلا دوانا وقبل جواتي دون تمالنتي وين مركز لي فيقول ما أنت هذا قوته ووجهك وجه يجيء بالشر وجهك وجه الشر يحمان كترتم هاي وجه هاي وجه في عن وجهك وما كان معاته قال أنا عملك الخبيث عمل كاجح وما بان هاي عمل كاجح وما تارك صلاد نمدي وران كلا جها جري ريب ريبعون نمدي خمر دي لعبة هاي يا معاصد على سبحانه وتعالى كل حشري بعد اللي قف وادي مد اللي بيشري حقد قبيالة دا متقانا دلك دعا ربابا وحيالي دنبيدي عنو أسلمين جرتي دنبيدي هذا سوري مركز فيقول حلي رب لا تقم الساعة إلهه قيام ذهري إلهه قيام ذهري تناب عذابه متاسا نارتي وحو عركا هيا اسكو قوصان ايسا وحلكا بود ايسا وصو ومحب عركا قل ايسا وعركا هيا مركز فيقول تنبو عذاب كلم متاسا تاسنم على ايسي ولا متاسا على ايسي قد بنا هيا إلهو مشك إلهو قيام الهرين تنا بحولا تنا تاس كسيدا تنا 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 رون تاس الله يو تنا كرون مركز آد وعباده هي هرين تاس مركز ولا ليال وأن الروين آد لوجا فكروا وأن الرب القف والباء موت وإيمان دونا سيد هرؤوس مرنا إلى هنا نوشة سبحانه وتعالى ذاتك عقل قال وادته كتاجيها وادته كتاجيها نبي هو أمر رئيس سبحانه وتعالى آد إن أبدا إنه حسوس تيس قفكي موت كحسوسي سكوب بدناتنا إلهي سبحانه وتعالى وحكو كرامي يقول موحي وإلهي كرامي صدع حرمات إن إلهي سبحانه وتعالى توبت وكودك دقارت من قف مركز توبت كان دياريه مروا بلو دياريه وكو تاقنت قرب إيا الصبح إيا مروا بابا أي كو تاقنت ورمحالة كل بدونتا وربريها ديلو قاضي محاكا هرهي مركز دنبيدة الله سبحانه وتعالى وكالقلي أمن بنا وكالقابتو يكو دياله يا قفكاس مركز آد يا آد مركا وحق الله إلهي كرامي سبحانه وتعالى إنه نشاط أهله إنه نشاط أهله متقنا أعماشا وخيراتك إنه متقنا نشاط أهله أي إلهي سبحانه وتعالى كرامي وحق الله كم إذا هي على إلهي كرامي سبحانه وتعالى وفكي إنه رعلك النقضو إلهي وحسي سبحانه وتعالى ديذان إلهي كسي إنه حال يكون نقضة أين الدقة هذا ودي وفرصته حلا إنه حوليس هذا يرجع كسر وحكسر قيسته وخيراته قراب بحاء ومساعده قراب بحاء ودرس القرآن كأو كل الص وعقامها يدك كتاكتر وكنت عيارة سو مالك تسكيريها وإلها قلب جيس قلين يبقى ليه قف كذا إلها قلين ماذا قلب جيس قلين وحوي حوله مدة واحدة قمله قف كي لكن ملكموت كسكه المعامة توبد وهو توبد كأنه دون تاي دم بيسك قبل أو توبد كأنه دون تاي سكبل بهذا سكبل بعد عناه عمل كنا وحوي يسوي حوجي كبتاي أيوس صلاة دي ويستاي كريم خير كي كشر غيني وسفر قبل وحيم هدي لي على وركالش خير خير كم حكى قبل كلام حضرة عاد وهردي سنة كله يحوج وما هيب هدي الشيء ما يحنا وبي أنا شم بريب اللي بسنانا شم بريب اللي بسبكوت عنانا وضر تعرفها أو متقنا ما أقف كحبك سو قلين الدوم كان ذن وجرين آخر ذن وجرين dad ka dadka uu tabarti yaraaba shan bir la bisnaanayo intaas ma ma tagnaanay arimee khayr ka iyo khayr ka iyo akhira waxa ka taray qabrka waxa ka taray ama diinta waxa ka tarayna qofka ruuxa ka dhacayo waxa way iimaankiiba daciifay way daciifka iimaanka daciifay marka waxa u baahanahay ilaahay subhanahu wa ta'ala iimaankeena allah qawiyay inaan daacad noqono diintan inaan daacad noqono oo qofku intaas uu nool yahay ba fursad u haysta intaas uu nool yahay fursad haysta fursadaas marka inaan ka faa'iideysano insha allah ta'ala وقف وقف طاعده مساجد قفك وحو نحر ليه يا هاي انتو مساجد كحرية ماشا قبرك اللي قطها ييو وقبرك روضة من ريال كون قضوا مساجد ماشا با إيمانك اللي قطها إيمانك اللي قطها وماشا قريها يسوط يحق الدنيا اللي قطها حيسية والدنيا اللي حق إذا لكن ماشا آخر هذا اللي قطها وحلك سوصعد كسي سعو سوصعد ما انتو المساجد كسي سعوة كسي سعوة gabadhi madrasada ku socota ka soo socota kitaabkii isii dhigaysanaysa muhaadaraday soo u sii socota odayga khayrka ka shaqeynaya saadku jooga waa tasbiixsanahay dacwadu ka qayb qaadanaya qof wax raba qof dacwo inuu noqdo diintana waa iskale waqtu gali maskax gali ma taqaana wax walba oo qaaliga gasho
si biri qabriga lagu soo dhaweeyo leh u soo bax oo uga mid noqoto insha allahu tacaala dhammaan uga mid noqono dadka muqarabiinta oo jannada lagu soo dhaweeyo oo qabriga lagu soo dhaweeyo oo samada lagu soo dhaweeyo ilaahay subxaanahu watacaala hana waafajiyo sida xaqa ah qabrigeenna ilaahay ha ka dhigo rawdatum riyaadil janna aada baa mahadsantii insha allah waqtiga uga dhacay waa intaasaan kusoo gabagabeynaya assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu